runti waan ilmeen gaaray markuu ciidanka halkan marayo waxaan lahaa waryaaba maanta inays qortay sanadka hore sanadka wadada u martido way kugu habboonay qaar badan baa waxay lahaayeen Soomaaliland ciidan ma joogo difaaca ma joogo inta xuduudaha joogta unbaa joogta bay lahaayeen dee ka noo nafta waabaan leenahay waxaan gaaray heer riyadaydi intan bedelo aan kaba dhigto inaan ciidan noqon sanadkaas sanadkiisa aan halkaan maro ayaga ku daydo waana ku faraxsanahay inaan arko markan arkay xataa xaadidu way istaagtay wallahi afar dheebe niman halkan imi waxaan ay keenay in jamhuuriyadda Soomaaliland dabaaldegeeda ay timay ciidanka booliisku waxay sugeen magaalooyinkii oo dhan ciidanka militariguna waxay sugeen xuduudihii oo dhan halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa dadweyne aad u tiro badan ayaa goobtan isugu soo baxay waxaanay xusayaan xuska munaasabadda 18 May oo sanadkii 2003 uu curtay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dadweyne aad u tiro badan ayaan goobtan kula kulanay waxaana ay telefishinka CBS uga warameen dareenkooda ku aadan xuska 18 May aad iyo aad buu dareenkaygu u kacsan yahay wallahi ma garanayo maanta maalinka farxad badan oo yacni aan ku qiyaasi karo waxa kaloo iyaga wax loo dhigaa jirin caasimadii Hargeysa oo qaybo kala duwan soo mareen degmooyinkii Hargeysa laakiin waxa ugu xamaasad iyo xiiso badan markii ciidanka militariga soo maray waayo waa boqorka ciidanka runtii waan ilmeen gaaray markuu ciidanka halkan marayo waxaan lahaa waryaaba maanta inays qortay sanadka hore sanadka wadada u martida way kugu habboonayd ciidanka Soomaaliland waan u ducaynayaa meel kastoy ka dabaaldegayaan gobollada Soomaaliland kuwa jiida jooga waxaan leeyahay ilaahay igin soo nabad celiyo oo igin soo guuleeyo mar walba guushu waa garabkeena intan calanka tawxiid kale gacanta ku sidano madaxweynaha Soomaaliland waxaan aad uga mahadnaqayaa muddadii uu joogay in ciidanka ugu tirada badnaa dhisay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin markay ciidamadu marayeen indhahaaga ilin baa ku taagan bal ka waran bal dareenkaaga shucuureed markay ciidamadu marayeen dee walaal ma waxaan laymayn baa waxaan maray difaaci dhammaan qaranka seen u seexan laan dabaaldegay hadaan aan ciidan haysin to be honest ciidanka booliisku waxay sugeen magaalooyinkii oo dhan ciidanka militariguna waxay sugeen xuduudihii oo dhan haddana tiradii ugu badnayd iyagoo xuduudaha sugaya oo dagaal ku socdaan ayaa haddana wadada maray ciidanka ugu tirada badnaa marka walaal waa wax la ooyay to be honest anigu aad baan u qiroday saaka gurigayga waxaan ka soo baxay afartii si aan safka horeeyso istaagoon ciidanka oo arko alxamdulillah rabbil caalamiin saacada yar inoo horeeyay team bay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baraynaa inuu nabad inoogu dhameeyo oo gobollada Soomaaliland oo dhan nabad ay ugu dhammaato aad baan ugu mahadnaqay shacabweynaha reer Soomaaliland ee xamaasada leh runtii sida dayran uga soo qayb galay ay tiimaydan ay tiimadii hore ka baxay maasad badan tahayo shacabkii 2 milyan Hargeysa kuna la qofba ma maqnay la tahay qaar badan baa waxay lahaayeen Soomaaliland ciidan ma joogo difaaca ma joogo intaa xuduudaha joogta unbaa joogta bay lahaayeen dee ka noo nafta waabaan leenahay kuwa jiida jooga iyo kuwa ciidanka areero maraya ilaalinaya iyo kuwa gaardiya laamiga maraya waxaan kuul maxay talay way isleeg yihiin kuwo kalena waxa weeye fara badanna magaalada ay ku jiraan marka waxaan leenahay ciidankayagu uu badan yahay hamoodina intan oo keliya waxa weeye loo biqi maayo ciidan loo baqayo ma aha guul baanu rajaynaa ciidamada qaranka safar dheer baanu soo galayba ilaa halkan inaanu imi aad iyo aad baanu faraxsanahay waxa weeye maasha allah nabadda inoo ilaaliya baan leeyahay shacabweynaha reer Soomaaliland aniga aabbahay allah naxariisto wuxuu ka tirsanaa ciidamada xeeday islamta ee dalkeena u soo dagaalamay ee maanta iyaga dartooda aan ku joognay Soomaaliland aan anaguna si xornimona aan waddankeena ku marano maanta shucuurtooda wallahi ma soo koobi karaan waa maalintii ugu horreysay aan halka soo istaago aan daawado awal gurigeyga kama soo bixi jirin laakiinse maanta markaa aragay cadowgeenu ha jabo mar daga alla ha daga waa laba jeer daga isaana istaagay haddaan mar daganoon raacnay soomaaliwiin doonaan raacnay soomaaliya bal markii ciidamadu marayeen bal dareenkaaga iyo shucuurtaada bal nooga warbixi wallahi dareenkaygu aad bay isku bedelay runta markaan ciidamada arkay oo qurux badan oo maraya halka gaardiyaya aad baan isku bedelay boqolkiiba boqol dareenkaygu ma soo koobi kara maanta afar dheebe niman halkan imi waxaan ay keenay in jamhuuriyadda Soomaaliland dabaaldegeeda ay timay waxaan leeyahay ciidankayga guuliyo gobanim wallahi markii hore waxaan islahaaba ciidankii baa jiiduhu tagay ciidan badan ma joogo laakiin markaan militariga fara badan oo inta hore ka badan aan arkay runtii waa la qiyaasi kari waayay dareenkayga aadna waan u farxay markaa guuliyo gobanim baa noo rajaynaya wax noo rajaynaya horumar sanadka aan ku ciidno insha allah inaan ku dabaaldegno aanu markaa qaar baan sidi ciidanka ma dhex raacdaa gebigaagaba haddaanan askarta iyo ciidankaba aanan ka baqanin waaban ciidankaaban raaci lahaa ciidamada jooga goojacade iyo jiidaha hore dagaal ku socdana waxaan leeyahay ku socda insha allah guul baynu ka gaadhaynaa gobolkaana waa xaran doonaa insha allah camay yahow dhammayskii dheeliil kumaaday man maxaa dhiig lagu qubay maxaa dhagan lagu galay maxaa dhalinyari waayeel geesi dilana dhammaysad ku joogtaa
والله شعرت إذا ما تلبس سوكو كريو هدان أودو إن المديجو وبوان وبلها ما كهربا حمهات إسكلا تذكر نهر سيري جوشة وحول بان ودا تذكر دلي أيام هلا واي يجا سببها إن إفكي مادان والله شعرت إذا وحنا قياس بكرة الكورن إذا ماذا كلا دول مركاي قبتنا يمرينا تقصو بنتها الكورن ودني يد هذا يشعرت هذا المحاد كوقي حلا هيد بالمات وحن قاري هير رياضي ذي انت مبدلو ان كبر دكتابين ان عيدا نغن سنة كاسا نتيسا نخل كامرا ايه اكو ضيضو وانا كفر حسنا هايين ان اركو مركن اركي حتى حادي ذو استاكتو والله حد فرينو دري سابا العيدا ماذا كلا دوان اذيقو قفا يدي سنية فرصة دان قالقا وحن لي هاي الى هاي قوشة قول مويا وحكا لي يعني بنتو السين وحول بيوباهين مستقبل كودا عروتو ذي الهي والدكو بهاو دايو انتي حانو سنسن الهي عافيو انتي دمتي الهي ونحاليستو الهي نقنا دقالة ذي الهي نقبوتيو ايدا كينا اترا جوغو ديك باوشو مني ودا كامي ودا كهانو لالان لي هاي وحو سادر كارو كويرو ستيد يتوى كمي ايا الله كرا ايا الله سرك عو شعب كسومالي لان انتي سوى ودا بحين على كمال سيسورين ايا يسرتها غيان سلامنا كمي صيان وحو سادر كلا كويري هذا على يهوك شوي سرك يجوك كل اللي جحي سريع عن كارديج مئات سلبة ثمر قرا مئات حرير كدي مئات كسل عاميان كوان سبعة هذا بران سراكي شاد الكو واحد كسل في سنتين ودن كسيرة هكذا وعنا أنت على كسل دهي إن السبب وين التين إن السبب وين التين كوش كوش هنا إن السبب وين التين كوش هنا إذا ساعدوا عدوا وين صار قرانا عدو بين الصواق لنا قربا حكو سو حسان وحان صدر كيكو تشري الله سومالي لان صغير يو ذا كبير الله صرف ضيط كهاي الله سيع نقفوغي الله سبيق سبيق خدور الله ما يحنا عصو سبان وناك بدون الله قصر أدقو ساتر باتهو تلك هاد نوصا فضو أمني قوان نوصا حدي ربو صانا قوان ما صدر أنا قو كم دام شهدنتي أسلم لكن وحان كسي فرحة وكسي فرحة سيدا شعور طلع إذا ما تدوينها سيدا أكبر الصعدان aan aad iyo aad suurteen 100% aad iyo aad heer marasa aan hambalyeenaya dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliya ummadda muslimiinta meel ay joogtaba waxaan leeyahay maanta waraaqo iyo barwaaqo ku bashbash dhamaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waan hambalyeenaya aad iyo aad baan faraxsanahay saaka halkan waxaan imid lixdii subaxnimo ilaa yaalanka waxaan taaganahay sida aan u dhirigeyn lahaa ciidankaga dhirigeyn iyo taageero ugu muujin lahaa aan laalanka u taaganahay waxaan leeyahay guriga markii kugu horeysay baad ka soo qayb gasho gardiga ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ku marayaan xuska statement kabeey waa markii kugu horeysay markii kugu horeysay ka soo qayb qaata weeyaan bal maxay kaaga duwan tahay bal mararkii hore aad ka soo qayb galin xusuus macno markii hore aan ka soo qayb gelin de meel ma ka daawan jiray markaa wallahi aad iyo aad diga duwan tahay maanta farxad wanaagsan farxad aad u fiican bay tahay inaan la inaan caad u arko ciidankaygi oo wada maraya wallahi shucurta habeenka lama soo koobi karo ilma igu soo istaagtay because macayl calanka waa loo soo dhibaatooday hooyi aaba u goblamay dhimashada far badan baa lagu soo gaaray maanta dad baa doonaya dhayl dhayl calankaas inay ku burburiyaan laakiin waxaan leeyahay nacabka waxbaa ku daayna tan way tagtay walaale wallahi dareenkii horta xagga laguma soo koobi karo markaan arkay in ciidanka kala duwan iyo dadka kala duwan dhaqaatiirtii dadamiskii wax walba meesha nabad ku maraya xaadida wallahi istaagtay ilma say ugu istaagtay dareenkayga ma soo koobi karaa wallahi today dareenkayga ma aha wax sheekiyo hadal lagu soo koobi karo wallahi maanta maalinka farxad badan ma jirto waxa ku faraxsan anigoo Italia kooxda sports kaana maanta halka ma aniga teamkayga taasina aniga farxad gaar ah way tarantay halka salaadisu wax baan soo kalahay markaa de waxaan soo kalahay inaan ID ma xiso maxay ahayd ee dalkan iyo calankan baan soo kalahay Soomaa inaan u dabaal dego because awowyaashay baa ku dhintay u god galay markaa ma seexan karaba gaar ahaan bal markii ciidamadu ay gaardiska ku marayeen een bal ka waran adiga dareenkaaga wadanimo sidee ayaa u noqday wallahi horta runaantii markaa anigu waan ooyayba because anigu shucuurteeda lama soo koobi karaynba labadayda awowba waan ku waayay calankaas baan ku waayay markaasaa darteed aniga shucuurteedu gaar weeyeen dadka waa ka gooni xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها